مسؤوليتا حزبiga mucaaradka wadaniga ee gobolka Sanaag oo maasir jabeed ku qabtay magaalada Ciirgaaba ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo waliba falkii habeenkii xalay ha lagu la dhaqmay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadaniga ee lagu weeraray gurigiisa iyo waliba baaq cod dheer ay u soo jeedinayaan taageerayaashooda xisbiga mucaaradka wadaniga ee gobolka Sanaag ay ugu baaqeen maalinta berri la hakiyay ololihii kampeenka taasoo sheegay inay ku bedeleen arrimo samafal lagu gargaarayo dadka jilicsan waxaana halkaas ugu horreyntii ka kala hadlay guddoomiyaha ololaha kampeenka gobolka Sanaag u qaabilsan maxamed maxamuud caawid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daade iyo gudoomiyaha xisbigaasi u qaabilsan degmada ceelof weyn waxaana xubnahaasu halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ah sidatan waxa uu kulankayga ni daaran yahay maanta arrin uu qaatay xisbiga guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo 23 degmo doorasho in berrito haddii ilaahay ka dhigo oo aanu lahayn maalintii banaanbaxa iyo dhoolatuska xisbiga aan ku soo bandhigay dhigi lahayn cududeeyada in loo bedelay in samafal loo bedelo. Samafalku waa wax wanaagsan, waxay muujinaysaa in xisbigu uu u heelan yahay ama uu jecel yahay taageerayaashiisa. Waad ogtihiin in xisbiga wadani maanta waa xisbiga ugu cududeeyay. Sababta kaliya loo baajiyay kulanka berri isu soo baxa waxa weeye arrimo naxariis loo qabo shacabka iyo taageerayaasha xisbiga. Waxay dhacday oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo ah in musharraxa madaxweyne ee xisbiga wadani gurigiisa loo diray baabuur oo ay ka sameeyeen rabshad iyo arrimo aan ku wanaagsanayn dhaqankeena suuban haddaynu nahay reer Soomaaliland. Waxaan bulshada Soomaaliland ogeysiinaynaa wax badan baa miidiyaha hadal laysu mariyey, wax badan baa miidiyaha hadal in uu ka baxay oo aan la dhegaysan. Waxaanu leenahay arrintaasi waxay daliil u tahay wixii aanu hore uga hadli jiray oo ahayd inaan musharaxa kulmiya maanta daadihinayo inaan lagu aamini karin dalka. Waxaa sis ilaahay kama dhigo jawiga muuqanaya ee ka soo fifaya kulmiye iyo Muuse Biixi waa shaanidii iyo dagaal sokeeyey. Waxaynu ka korray dhaafnay weeye, sidaa daraaddeed arrinta aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaan mar labaad aan u mahadcelinayaa madaxda sare ee xisbiga, musharax iyo musharax kulhigeenka iyo hoggaankaba. Waxaan leenahay arrintaas samafalkana waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu mar labaad aan taageerayaasha xisbiga wadani ugu mahadcelinayaa Suso Biixi ugu dambeeyey inay fariin cad u direen musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye iyo taageerayaashiisaba. Cali Adan Daahir, Telefishinka Caalamiga, Home Cable TV, magaalada Ciirgaabo.